wax aad looga xumaado ah maanta in golihii shacabka dhexdiisa ay niman danaystayaal ah oo dana shaqsi iyo dana shisheeye kalkaala ee baarlamaankii ayagoo xildhibaano ah ay isku dayeen inay xiraan. Laakiin waxaa u sheegaynaa guddoonka si ay nimankaas shuruucdii iyo ay ku tunteen laga abaalmariyo oo looga soo loo mariyo xeerarkii baarlamaanka u yaalay ee muxuu ahaa lagu qaado xeer hoosaadka baarlamaanka u yaalo. Sidoo kale waxaan u sheegayaa xildhibaanada kale inay ku quus qaataan xeer hoosaadkaas. Xeer hoosaadkaas baa dadka kala saaraya, waa dad dowladnimada diidan, waa dad imaaraad iyo dara shisheeye iyo ay kalkaalayaan, nabaddii diidan, horumarkii diidan, dowladnimada diidan. Dalkaas madaxweynaha iyo baarlamaanka waxay ku joogaan sharciyad ay saxiixeen labada gole iyo muxuu ahaayo madaxweynahan uu saxiixay bay ku joogaan. Haddii uusan sharci jirinna wax walba ay ansixiyeen sharci maya noqdeen. Waa taa aragtaan wax walbo inay sharcigiisi ay ku socdaan ilaa iyo haddana ay shaqeynayaan hay-adihii dastuuriga ahaa, ilaa hay-ad kastana hay-addii ay bedeli lahayd timaado. Dalkan kama tegayno, kamana tegayaan. Madaxweynaha ma tegayo, guddoonka ma tegayo, intoo dhan ma tegayaan. Baarlamaankana baarlamaan jiru ahaanayaa. Hadday nimanka maamul goboleedyada ah ee wanaagga wada, haddii ay maamul goboleedyada maqan ay ku waafaqi waayaan, waxaan ummadda Soomaaliyeed u rajaynayaa inay nagu waafaqaan. Wax allaale wixii baarlamaanka soo saaro, ummadda Soomaaliyeed waxa keliya ay ka dhur sugayso waa baarlamaankaas. Insha allahu tacaala, haddii kulanka loo fadhiyo, madaxweynaha muddo badan buu samray, horumaridka uu qabtay waa la arkaa, wax walba wanaag uu qabtay waa la arkaa. Inta dulqaadkiis la egyaa ummadda Soomaaliyeed uu u sabray waa la arkaa. Waxaa u sheegaya ummadda Soomaaliyeed tanaasulaad badan baa loo muujiyey labada maamul goboleed ee maqan. Xildhibaanada ay hadda soo direen waxaa dhibaatadaas maanta geysanaya aragtaan ee golihii ummadda shacabka Soomaaliyeed ee doorteen soo xiraya waxa weeye labadaa xildhibaan iyo intaa yaree kooban ee tobanka gaarin. Dadka aan tobanka gaarayna looma joojin doono, xeer hoosaadka baa la marin doonaa insha allahu tacaala. Inta ka dambeysay ku quus qaata, saas baa idiin sheegayaa. Labada maamul goboleed ee meesha ka maqanna hadday dadka soo raaci waayaan, waxaa go'aan ka qaadan doona biidnillaahi alkariim baarlamaanka labadiisa gole. Si guud iyo si gaarba waxaa ugu sheegayaa ayagana inay dadka soo raacaan. Haddaysan soo raacin, baarlamaankaas wuxuu awalba ansixiyey, wuu codeeyey dalka inuu aado qofii cod. Midaan doorasho dadbanna ayagaa keenay, ayagii baana ku heshiin la. Weliba si gaara labada maamul goboleed ee hadda maqan waxaa u sheegaya isku dirka ee golaha ka wada haddaysan joojin, ay shaqada ay wadaan aysan joojin, in muxuu ahaay baarlamaanka uu go'aan ka qaadan doono dalkana ummadda shacabka Soomaaliyeed gacantooda lagu celin doono doorashada, dalkana uu aadi doono qofii cod insha allahu tacaala. Aad baa u mahadsantihiin dhammaan.